madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa maanta qaabiley aasaasaha ahnayga ismaha fulinta ee ururka Horn Heritage Organization Dr. Saada Mire. Ugu horeynaga ismaha ahna aasaasaha ururka Dr. Saada Mire ayaa madaxweynaha warbixin iyo sharaxaad dheer ka siisay muhiimadda ay qaranku u leeyihiin goobaha taariikhiga ah ee ku duugan dalka oo ay ku sameysay cilmi baadhis qoto dheer taasoo muddo qaadatay iyadoo waqti gelisay sidii dadka ku dhaqan Soomaaliland u xogan lahaayeen taariikhihii qadiimiga ahaa ee uu soo maray kooda qarniyadii kala dambeeyey. Ururka Horn Heritage Organization oo ka shaqeeya goobaha ay ku duugan yihiin taariikhda iyo aasaarta qadiimiga ah oo muddo ka howlanaa sidii goobaha taariikhiga ee Soomaaliland bulshada caalamka loogu bandhigi lahaa ayay Dr. Saada Mire ka diyaarisay goobahaasi bugaag dhaxalgala oo xambaarsan taariikho ku siman boqolaal sano oo ay haatan gacanta ku hayso wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu dambeyn, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku bogaadiyey aqoonyahanada Dr. Saada Mire waqtigana furidda ah ay gelisay sidii wax uga qori lahayd aasaarta qadiimiga ah ee ku duugan dalka, taasoo ay si muwaadinnimo ah isugu xilqaantay inay diyaariso xog muhiim ah oo muujinaysa qarniyadiina dhaafay iyo raadadka aynu soo marnay welina ka sii muuqda dalka. Xamse Muuse Cabdi, Xamse Dalxa, Telefishinka Madaxa Banaan, Star TV.